ibro waxa jira yani inta ibn aadam ka hadda ay gaadhay khibradiis aan rajo laga qabin ruux inuu ka bogsado inuu u dhintaba mooyaan hadii marka ruuxu uu soonka awoodi kari waayo wuxuu la awoodi kari waayey cudur aan laga rajo qabin inuu ka bogsado wuxuu la awoodi kari waayey da iyo duqnimo ku timid ruuxaasoo kaleeto soonku isagana waajib kuma aha waajib kuma aha maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy fattaquu llaha ma istadactum ilaahay ka cabsada intaad awoodaan ma awoodi karaan marka laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha naf ilaahay kuma kallifo waxayna awoodi kareen yaysan awoodin oo ha laga saamaxo soonkii laakiin waxaa laga doonayaa qoladan dambe waxaa laga doonayaa fidya raashiin bay bixinayaan raashiin bay bixinayaan war ruuxii da-da ahaa iyo ruuxii xanuunka aan laga bogsoonaynin uu hayay raashiin bay bixinayaan raashiinkay bixinayaanna waxa weeye raashiinka la isticmaalo bariis ha noqdo bur ha noqdo yacni wax sonkor ha noqdo raashiinmada la isticmaalo raashiinka isagaaba wuxuu bixinayaa maalin walba hal miskiin buu quudinaya ruux maalin walba hal miskiin miskiinka waxaa la siinayaa yacni wax u dhigma taqriiban la dhihi karo yacni waa ilaa 260 gram 260 gram macnaha waxa weeye yacni maya sanasaadi macnaha waxa uu bixinayaa nus kiilo iyo 10 gram nus kiilo iyo 10 gram ayuu bixinayaa oo maalin walba laga rabaa nus kiilo iyo 10 gram ayuu bixinayaa maalin walba waxaa kaloo uu heli karaa inuu raashin injegan maalin walba bixiyo laga bixiyo waa la heli karaa waxaa kaloo uu heli karaa inuu intuu raashin sameeyo oo uu raashin kariyo uu isugu yeedho 30 miskiin isugu yeedho 30 miskiin raashinka ay hal mar wada cunaan ay ka fulaan kifaayo wey iyadana waa ku filanta adugu ama raashin ingegan bixi oo nus kiilo iyo macnaha waxa weeyaan iyo 10 gram maalin walba waxay noqonaysaa marka yacni wax ku dhow taqriiban 15 kiilo iyo waxoogaa bishi yay noqonaysaa ama maaha intaad raashin weynba ruuxa la qabto oo mar raashin la wada kariyo masaakiinta cunaha la yidhahdo ama maaha maqaayadba raashin ka karsantaa inta la geeyo mid walba macnaha waxway cunaha la yidhahdo 30 ruuxa macnaha waxway masaakiin ama 29 masaakiin sidaas wey yacni kolba muddada ay ku dhamaato bisha dadkaasina qoladaas wey qolada lixaad waxa weeye oo ka mid a dadka waa ruuxa musaafirka isagoo socoto ah oo safar ku jiro soonkii ku yimi ruuxa noocaasoo kale ah waxaa u bannaan inuu afuro wuuna soobi karaa labadaba khiyaar baa la siiyey haddiise soonka uu dhibayo oo safarta uu ku jiro masalan waxa weeye soonka uu dhibaata kasoo gaadhaysahay waa laga seexaya inuu soomo laysa min albiri siyaamu fi safar nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wakiilaha yacni biriga iyo wanaagga ka mid maha adoo socotaa inaad soofarto inaad soonto macna waa haddii soonku ku dhibayo wey hadduusan soonku ku dhibaynin oo socotadaadu macnaha ay socoto iska raaxa ay tahay masalan diyaarad baad ku safraysaa masalan baabuur baad ku safraysaa masalan yacni markab baad ku safraysaa masalan kuma dhibayo hadduusan ku dhibaynin khiyaar baad leedahay ama 4 oo gadaal ka qallee ama soon oo dadka la soon oo haddaba iska soon labadaba waad heli kartaa waa ruux hadduu musaafir yahay axaadiis fara badan baana kusoo aroortay ka 7 oo dadka ka mida waxa weeye waa ruuxa xanuunsanaya xanuun ku hayo xanuunkiisana inuu ka bogsoodo la rajaynayo kii hore wuxuu ahaa xanuun baa haya rajase lagama qabo inuu ka bogsoodo kaas waan soo sheegnay hadduu xanuun hayo ruuxa oo uu inuu ka bogsoodana ay suurtagalta oo rajo laga qabo dhakhaatiirta marka loo geeyo ay yidhahdaan cudurkani daawuu leeyahay suurtagal wey ruuxa inuu ka bogsoodo haddii taasi uu ruux noocaya ayadana waxa weeyaan 3 qaybood baa loo kala qaadaya 3 qaybood in uusan soonku dhibaynin culaysna uusan ku haynin dhibaatana aynan kasoo gaarin cudurku kuma daba dheeraanayo soonka daraaddii cudurku kuma weynaanayo soonka daraaddii kuma dhibaatoonahayo wuu soomi karaa dadku la soomi karaa hadduu noocaa yahay cudurkiisu inuu soomaa la waajib ku ah maxaa yeelay soonkaa waajib ah wax hor istaago oo hadda u diidana oo ka hor istaagana meesha ma yaallo soonkaa marka waajib kuwa ka 3aad waxa weeye soonkii baa dhibaya soonkii waxoogaa culays buu ku yahay
wax dhiba laakiin kasoo gaari mahayo ama xubin u gu'i maayo ama cudurkii ku daba dheeraan maayo ama macnaha uma dhiban maayo, laakiin waxoogaa dhib buu ku hayaa oo uu mashaqo iyo dhibaatuu ka dareemaya. Ruuxa noocaasoo kaleta ayadana waxaa u bannaan inuu soomo iyo inuu afuro oo dib ka soomo, waa u bannaanta ilaahi subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda qur-aanka ku lahaa yani fi suurati albaqara, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ficiddatu min ayaamin ukhra, ruuxii xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kale ha soomo intuu iska afuro. Waa xanuunkaasi haddii ay culus tahay inaad la soonto, haddii uu ku dhibayo ha ahaatee dhibaatada ay u dheer tahay inuu ama cudurkii ka bogsooshihiisa laga bogsoodo dibdhac ku keenay ama xubin baa u go-aya jirka ka mid ama meehe ruuxiibaaba u dhimanaya inuu afuro waajib wey. Markaas waajib bay ku noqonay inuu afuro, maxaa yeelay ilahi baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, walaa tulquu biaydikum ila tahluka, naftiina halaaka ha ku ridina, nafta badbaadadeed waa laga maarmoon. Marka ruuxaasi inuu afuro dib ka qalleeyo waa laga maarmoon, waajib bay ku tahay. Markaas ruuxa sideedaadii waxa weeye ayuu dhiigii xalada ku yimi. Haweenayda noocaasaa iyadana soonkama waa soonku macnaha waxa weye soon kama asaxayo, xaaraam wey inay soonto. Waxaa lamid a dhiigga dhagaman dhalmada haweenayda umusha bisha ramadaan dhiigga dhalmadu intuu haya iyadana ma soomi karto bisha ramadaan. Waa qeybta sideedaad wey. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh ayaa sidaa inoo jideeyey, sidaas ayuuna macnaha waxa weye haweenka nabigu salawatullahi wasalaamu calayh u amray inay afuraan, laakiin ha afuraan dib bay ka qallayn doonaan goortii macnaha waxa weye dhiig ka go ramadaan ku baxo gadaal dambe ka qallayn doonaan. Waxaase fiican bisha ramadaanka dambe intaan la gaadhin inay gabadhu soonto oo iska macnaha waxa muddadii lagu lahaa ay iska gudo. Macna caaisha radiallahu canha waa tay odhanaysa yani bisha shacbaan ayuu ugu badnaa soonkaygu, sababta oo a nabigaa soomi jiray yani waxa weeyaan soonkaa nebigu markuu soomo soonkiisaa u badnaa, markuu soomo ayaan aniguna macnaha waxa weya wixii waajibaad ee lagu leeyay ayaan iska gudi jiray. Macna marka inay ku dabaasho haddii ay dhacdo gabadhu intay gabood fal shamayso ay waqtigii lagu lahaa iyo maalmihii lagu lahaa dibrid ay dib rido oo ramadaankii kale kusoo galo iyadoo ku yaro lagu leeyay, dembi wey toobadkeen buuna u baahanya. Laakiin wax xoolo ah iyo wax raashiina ku waajibayo ma jiro, wax raashiina kuma waajibayo, raashiinna lagama rabo. Maalmihii lagu lahaa uun ha laga helo, maalmihii lagu lahaa uun ha laga helo, sidaas wey macna. Laakiin raashin ku waajibi maayo, hadday xataa mid saddexaad kugu soo gasho dembi unbaa sii siyaasan mooyaane, laakiin xoolo dusha kaaga saarna, raashiinna laguguma laha. Sidaasaa raajixa walow culimada qaarkood ee macnaha waxa weeyaan ay khilaafsan yihiin. Xataa gabadhu haddii ay iyadoo macnaha waxa weeye dhiiggii cadadaa qabto salaada fajirka ilbiriqsi ka hor hadduu ka go-o, maalintaa waa lagu leeyahay ilbiriqsi ka hor, haddii iyadoo maanta soo marayd oo uusa macnaha waxa weeyaan caadi ahayd, haddii qoraxda oon dhicin ilbiriqsi ka hor uu dhiiggu ku yimaadana maalintaas uma xisaabsana. Saas wey macna, maalintaasi maalin xisaabsan maa, waa inay dib kala timaado qadaysa wey macna. Saas weya marka xaydka lalama soomi karay dhiigga dhalmada ayaa isaguna lamid. Waxaan asagu ku jirin dhiigga la yidhahdo yani damulfasaad, dhiigga macnaha waxa weeyaan caadada aan ahaynee ka baxsan caadada haweenka qaarkood ku dhaca, dhiigga noocaasoo kaleta isaga kuma jiro. Oo asaga waa lala soomi, axkaamta ruux daahir oo kaleetay macnaha waxa weye gabadhu leedahay salaada iyo iyada macnaha waxa arrimahaas axkaam gooniyay leedahay, waa dhiigga ka baxsan caadadii gabadhu ay lahayd ee zaa'idka ka ah ee macnaha waxa weeyaan haweenka qaarkood ku yimaado istixaadada la yidhahdo. Ruuxa sagaalaadii waxa weeye ee dadka soonka ka mid ah haweenayda uur kale iyo haweenayda nuujinaysa, uur bay leedahay way nuujinaysaa ama way nuujinaysaa ama uur bay leedahay, waxayna u cabsanaysaa hadday soonto ama lafaheeda u cabsanaysaa ama ilmahayba u cabso, waxay sameynaysaa marka ayaduna waxaa u banaan inay afurto, waxay u banaan inay afurto, laakiin dib bay ka qaldan. Hadday qadaysana wax yani raashiina laguma laha, wax raashiin a laguma laha sida raajixa xooga badan wey. Culimada qaar baa waxay leeyihiin hadday u afurto lafaheeda oo lafaheeda u cabsatay markaasay u afurtay waxba laguma laha raashiin a, laakiin qadiyun baa lagu leeyahay. Haddii laakiin ilmaha cabsi ee u cabsanaysa u afurtay waxaa lagu leeyahay qallana waa lagu leeyahay raashiin iyo inay raashiinkaas soo sheegna